السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواد أصحاب تقاليقة وفتين لا ليس ولاشين الفقران هداي تمر كوغو ريسي لايك تي شير كي سبسكرايب كهلا بخيلين هدا هوري إلي جوكتنا. سو دو بان كولي هاي وحان عود كان ادوبا يو هداي فيديو بان سو قلي يي ويل قبرا قراء عايا ومارك تي اسكولي اه قبرا استوران قراء عايا هدا مركا وحان اركي ويل كيو للي يوال حيري marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo horta talaabana in laga qaado sababtoo waa akhlaaq xumo wiilasha waxa la baray inay gabdhaha waxay rabaan ka sameeyaan wiilashi meeshii gabdhahi waxay ka dhigteen banooni markay guriga tagaana iyada dharka u dhaqday iyada cunada u karisay iyada wax walba u qabtay iyada loo cabidi waalidkana waxaan leeyahay war gabdhaha u gumeynina wiilasha wiilasha gabdhaha u gumeynina wiilka iyo gabadha markay guriga isla joogan isku si u maamul wiilku dharkiisa ha dhaqdo cuntadiisa ha karsado iyaga horta gabadhan uu ka dhigtay booyeysta waa inaad ka deysaan sababta wiilkaasu waa gartiis kibir lagu koriyay ee loo tusay in uu maaragta wiil yahay gabar walaashiisa laga yaabo in loo gumeeyo dharka u dhaqdo iskool aanay aadino guriga lagu haayo cunada ay u kariso buu bartay hooy jaajarka ii gelba halka marka buu bartay daas way marka uu jaajar gelay hooyakan daas way marka uu gaaray heer gabdhihii islaameed ee jidka maraayo uu jidadka ugu garaaco gurigood uu kala yimi gurigood uu kala yimi waa wax la baray waay waa wax lagu soo ababiyey waay marka kaasoo kaleeto wiilashu halaynaya dadku halaynaya maxay ahayta ummaddu dhibaato ku yahay waana kuwa markay jaanis u helaan kufsada wiilka bartamaha magaalada gabdho yaryar ee iskool ka yimi ku garaacaya isaga iyo kuwa duubayaba kulligood waxaan leenahay waa in la xukumo waa in la xukumo aad baan ugu mahadcelinayaa reer gibiley ciidankooda iyo booliiskooda aad iyo aad baan u ammaanayaa reer gibiley maadaama aad soo qabateen laakiin maxaynu ka codsanaynaa miidiyahanu inii fadhinaa weli waan sugaynaa inaad nimankaas sida ay tahay u xukuntaan xabsi waa inay galaan xabsi waa inay galaan weliba 10 sano iyo ka badan waa inaad u jirtaan because waa kuwa wax kufsada waa kuwaas aan akhlaaqda lasoo barin guriga fiican ka imaan ho aabihiis uu gabadhoodii u gumeeyo gabadhoodii guriga u joogto oo loo diido inay maaragtay si xorriyada wax u barato isagana uu kibirka halkaasu kala yimi bal ilaah baa inuu ku dhaarshay maanta arrintaas way i taabatay qofkii u horreeyey soo qaatay baana way i taabatay ilaahayna khayr ha siiyo dadka dhallinyarada meel kasta joogta ee ila shaqaynaysa ee wixii saasoo kaleetaa ka gubanaysa farmooshinada deg dega isoo gaarsiinaysana aad baan u salaamaya waxaan leeyahay reer gibiley thank you so much booliiskooda waa u mahadcelinaynaa waa u mahadcelinaynaa laakiin waa sugaynaa sida kuwii kalena waa in lasoo qabto deg deg labadii kalena ha lasoo qabto bal maxkamadooda iyo sida aad ula dhaqantaanna waa inay sugaynaa miidiyaha wax badan waa soo gelaynaa facebooka inay soo gelaynaa youtubeadaan soo gelaynaa wiilashaan waa in laga hortago maalin walba wiil baa gabar qaawinaya maalin walba wiil baa gabar silcinaya maanta maxaa keenteen waa kufsateen oo waa disheen oo waa gowracdeen oo waa baabi'iseen oo sidaa rabtaan baa ka yeesheen haddana maanta maxaa maraysiin laamiyada inaad ku garaacdaan because waa inii gaartay because wax waxayna dhahayaan jirin waxayna la hadlayaan jirin gurigii baan laynin ka soo barin laakiin hadda ka dambe annaga waa iska keen celinaynaa aad iyo aad baan u ammaanaya wiilasha waa in tallaabo laga qaado waa in tallaabo laga qaado kaasoo kaleeto wax faa'iida ayuu soo wado male aakhirka dambena gabdhuhu kufsanaya aakhirka dambena fusuqu dadka baraya waa in tallaabo laga qaado aad baan reer gibiley booliiskooda iyo maaragta dadka u xilsaaran amniga aan ugu mahadcelinaya sida deg dega leh ee ay uga jawaabeen aad baan ugu mahadcelinaya dhallinyarada ka gubatay ee ka xumaatayna iyagana aad baan ugu mahadcelinaya laakiin kaasoo kaleeto waa in layska qabto waa in wiilasha laga qabto kaasoo kale waa fayras waaye kaasoo kale jiro waaye waa in laga daaweeyo dhallinyarada yuu naga ceebaynin dhallinyaradii baa afkoodii uu magacoodii wataa dhallinyaradii buu ceebaynayaa ma ninka gaaray maanta gabar walaashiisa inuu jidka bartamihiisa ku garaaco bal ma isagaa dhalay maxaad u malaynay kaasoo weynaadoo naa guursaday maxaad u malaynay kaasoo mustaqbal laga gabar ka doonta gabarna iyay guursanin wejigiisa waa arataan kuwa kalena waa lasoo qabanaa maxkamadda waa la keenaa isagana waa inuu meel istaago waayo qof salaamo waa inuu waayo gabdhow waana inii salaamayaa walaashii nadiifa qaran bliis barnaamijyada sheergareya nadiifa dhallinyaro iyo dal iyo wanaag waxaan ahayn uguma imaanaysa sheergare subscribe-ka saar maaragtay ii caawi gaarsii meesha aan rabo bahalka meeshaan rabo gaarsii dadka uu dhibaayo gaarsii wanaaga ka shaqey aniguna wixii wanaagsan oo aan kugu arko waa kugu kaalmeyn aadna igu kaalmeyn aynu gacmaha isqabsanno aan iska celinno kanoo kaleeto kanoo kaleo gabdhaheena sumcadda ka ciyaaraya dalkeennina kaasoo kalaa weynaanayo oo nololba noo diidanba annagii baana soo saaray
marka waa in salaam ay reer gibiilay ciidankeeda iyo wiilashii soo geliyay barnaamijkaas oo noo keena oo na soo gaarsiiyana aad baan idinku mahadcelinayaa. Wixii kaloo cusub iyo in kuwii lasoo qabtana iyagana waa sugaynaa, markii la ii keenana waa inii soo dhiibaya insha allah. Waana in salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.